baarlamaanka dowladda Soomaaliya runtii waxaan aad u ammaanaynaa wasaaradda uu qaafto runtii arrinkan howshan si fiican usoo dhidhaandhirisay iyo dhammaanba wasaaradda uu qaafto mar walba waxaan ku ammaanaynaa arrimaha iyadu u xilsaaran mar walba inay kasoo baxday runtii mawduucan hadda aan ku saabsan xagjirkan waa mawduuc hadda loo baahan yahay waa ogtahay dowladdiina dagaal ay ku jirtaa dagaalkan waxba ma ka qaban karo askari socdo qore wato iyo cid walba oo isku daydo ama dowlado walaalaha inay garabna siiyaan dagaalku wuxuu u baahan yahay wacyigelin u baahan yahay wacyigelin u baahan yahay waaqiciga dadka in la bedelay u baahan tahay waa aragteen askariga oo argagixisada shabaabka ah asigoon waxba qaadanin ayuu u dagaalamayaa ayuu naftiisa u hurayaa waxaas waxa waaye wacyi lagu shubay oo maskaxdiisii la bedelay waa marka waxaan la rabaa in dadkeena aan ku dadaalno maadaama hadda wax badan looga guuleystay runtii aniganoo aan aad ula socda arrimahaas tusaale aan hadda waxaan ka imid xildhibaan la socda waxaa laga soo doortay gobolka Iiraan meeshaas oo dagaalada ugu baanay ka jireen aan joogay dadku aad waaqici u yihiin wacyigooda aad u sarreeya dowladda keliya waxba ma qaban karto waxa wax qaban karo oo nimankaas soo afjari karo waa shacabka shacabkaa loo baahan yahay marka shacabka marka waxaa loo baahan yahay culummadii sida hadda duurka fiican ay wadaan oo kaleeto iyo howshan wasaaradda wada in la geeyo goobaha ay ayaga ku xoogan yihiin magaalooyinka markaas ay dowladda haysatay in dadku maaragtay loo yeero dadku meelaha ay joogaan joogo waa weliba waxa u baahan maaragtay in la wacyigeliyo dadka ka adkaan kara waa dadkaas reer miyiga meelaha joogo waay laakiin nin meel ka tagay oo ama askari ee wax badan kama qaban karo marka fikirkan iyo arrimahan haddadan wasaaradda ay garwadeen ka tahay waxaan rabnaa in goboladana la gaarsiiyo iyo dhammaan tuulooyinka la gaarsiiyo si nimankaas loogu guuleysta dhib kale ma qabno caqabad kale ma qabno waa ogtihiin haddadan hoteelkan rafaadka usoo marteen in aad imaadaan dadka qaarkood oo shacabka inay imaadaan rafaadkii ka qabaan waa aragtay waa nabadarada waay nimankaas inagu hayaan walow waayadan hadda xamar ay fiican tahay oo dowladda ay wax badan ka qabatay oo nabaddana ay soo fiicnaanayso marka anagu cilad kale ma qabno waxaa la rabaa marka arrinkaas inuu dhab ka noqdo soomaaliyo waxa ugu daran waxa waaye xag jirka waa beryahan waxaa muddaa in dagaalkii etoobiya ayna mashquulisay ee baddayna nagu mashquulisay alxamdulilah iyadu waa laga gudbay maalinta baarlamaanka ansixiyay in dowladda turkiga imaanaysan horey kasoo dhaqaaqeen marka taasna waa idinkugu bishaareynayna marka dhankaas waa naga helmay waxaan rabnaa anagoo gacmaha isaysano nimankan cadowa waxbana aan xeerinaynin in loo jeesto wacyigoodana dadka la bedelo wacyigoon la bedelin waxba ma hagaagayin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa dahab xidig 1.4 gees airtime xidig 204 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo